وحاشر صحافتين سيود جرى صحافة دا كرة هدلي هول كاشرارك اسبتال كوين جي ام سي اي مقالة دا قال كعيو اقاسي مها قود وزارة دا شقادية شقالة هدلنيرادي اسبورتسكا بونتلان حقاياها وزيركا وزارة دا شقادية شقالة هدلنيرادي اسبورتسكا بونتلان قدوميها قبانقاوة دا دورشوينكا قدiga أولمبيكا دا صوماليا ايو دخاتير سيقارة احيش سيسا اسبورتسكا قبل كمودوك ايو قار كميد احمد احدا كوحها إسبورتيسكا غوبل كمودوك إيا وليبا قدوميا كوحيجينكا إسبورتيسكا غوبل كمودوك شير صحافتات كان أي قبتين مدحداني أيا وحا أو كسابسانا عمبارين أي أسو جيريين مدحداسي غار كميد أه قديغا حريركا كوبادا كوليغا صوماليات إيو غيبتا إسبورتيسكا إي وزارة دا أريمها بلشدا صوماليا كواس او كوشيغي ان قدقاسي ايا وزارة دوبا اي سبريرا او اس اوهر استاغين ان قوبل كمودوك او كاقايب غلو كوب كا لغو مقا عابو استي افريكان سيتي جيميس او كدعي دونا ودن كا اوغاندا كواس او اي كاقايب غري دونان قوبل كميد اه ودمدا باريغا افريكا وحانا قوبل دا صوماليا او كاقايب غلي كميد اه قوبل كمودوك تاسو اي شاگان ان قدقاسي اي وليما مدحدا قيبتا اسبورتسكا اي وزارة دا اي سبريرا او ديدين مدحدا ايا وحا اي شاگان ان اي ورقاد عزوماد اه او اغلانشا اه اي هادا كهور كهلين مدحدا استي افريكان سيتي جيميس او او صوماليا او فرديو انجينير بانا علي كواس او او شاگان ان قبل كمودوك او كقيب غالي كارو كوب كاس وحاين مدحدا سي شاگان ديد مدى اي اسهورستاغ اي سميين مدحدا سي ان اي كو ابورتاي araweyn oo dhanka isboortiska ah waayo de muuxan waa wax aan aad ka xumaano maadaama xiriirka kubada kulliga inuu fasaxay oo in dhahan oo fasaxantiin waana soo dhaweeyna guulmaan in rajaynaa hadaan nahay baad isboortiga gobolka mudug ee Soomaaliya maadaama aan dad murbu taagan arintan inuu noqotay arin dad hortaagan oo isboortiga horumarkiisa ee murbu hortaagayeen dalintina hortaagayeen halkaasna waxa ka dareemina anaga jab sportigi ka yimid sportigu xoog u leeyahay iyo historigiisa waxaad ku garanayseen yaani Mao iyo Nixon bay isku keentay waa saad hadda u xasuusatiin waagi yaani ping pongki table tennis kat oo lagu ciyaaro yaani ping pong waxaan nasiib daraa oo maanta aan la diidiyeyna halkaan oo fadhina inay dawladdi maanta dhalatay oo la yiri waa dawlad rasmi ah oo Soomaaliyeed in ay dhalintii Soomaaliyeed kala qaybiso kala bahdisho inta isku soo dhaweyn lahayd gaal kacayo muxuu ugu diidaya waxyaalaha aan maqlay oo la yiri shir buu ka sheegay oo ku yiri af buuxa ku yiri wax afkaygu qaban karo ma ahin ragga kale oo international matqana yaani u jooga Soomaaliya dibaad inay yaani midalan wa inay si degdeg ah wax uga qabtaan si ay ku badalin dhalintii Soomaaliyeed oo isku diyaarisay inay ka qayb galaan waxa cadaalad darro ah in ninka wasiirka dhalinyarada sportiga sheeganay Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goob oo asagu lagu anigu magaalada Gaalkacyaan ka soo jeeda af cad ku yiri in Gaalkacyaas ciyaaraha ka qayb galeen oo aan waxaan ka been sheegaynaa isan ahayn ay joogen niman masuuliyiin oo wasiir ah iyo qaar wasiir ah jiray waliba asagoo isticmaalay ereyada dadka Soomaaliyeed kala geyn kara kicin kara isagoo isticmaalay Puntland Puntlandi aan hal family uma ogolaanayno in ciyaaraha kaliyo tagaan wasiirka arrimaha bulshada marwa dastuuraysa mariya qasin aadan uga mahadcelinayna meetingkii aan kula yeelanay madaxtooyada xafiiskeeda oo ay ugu yeertay bashiir kana codsatay cadaalad inuu yeelo cadaaladdu u faleena waxa weeye in Gaalkacyo laga reebo ciyaaraha aysa ka qayb galin ugu dambeyntina waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiska Axmed Xasan Bile abasho xaqiiqa oo aan soo bandhigayno oo ku saabsan ururka olombikada Soomaaliyeed oo aanu muuqanin urur olombikada Soomaaliyeed leedahay annagu hadaanu nahay dowlad goboleed dowladda Puntland ee Soomaaliyeed sida raali ka baneen kagaana qayb galimayno waxaanu ogol lahayn inaanu kaga qayb galo Soomaalinimo cadaalad la isu yimaado
kulaha ninkii la dooranayo ninkii aan la dooranayn ku kala baxaan cid oo dhan loo dhan yahay. Waxaan se weydiinayaa maxay ku heshay xamar keligeed inuu guddida olombikada soomaaliyeed ka tirsanaado oo wada qaato wixii oo dhan? Maxay ku heshay xamar cayaarahan caasimadaha east africa inay keligeed ka qayb gasho oo la yidhaahdo kiiba kol baan ku gelaynaa maxaa kan puntland loogu diidayaa inay ku gasho iyadu galka ay ku gasho? Maxaase keenay nin weyn oo wasiir magac soomaaliyeed ummad soomaaliyeed u haya inuu qabiil afkiisa soomaaliyeed u yidhaahdo qabiilkaasi ka qayb geli maayo? Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Galkacyo.